dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarka meelka furudda wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo sabti ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xukunka anigaa sii haynaya ilaa ay doorasho ka dhacdo farmaajo awood xooggan isa siiyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa sheegay inuu xafiiska sii joogi doono ilaa ay doorasho ka dhacdo dalka oo xalaal ahay farmaajo oo waraysi siiyey wargeyska buffalo news ee dalka maraykanka oo ka soo baxa magaaladii uu ka yimid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ee gobolkaasi new york ayaa yidhi weli waan joognaa markii uu muddo xileedkeennu dhammaaday bilo ka hor sababtoo ah dalka ma huri karo firaaq dhanka xukunka ahi sidaa daraaddeed ilaa ay doorasho ka dhacdo xafiiska waan sii joogi doonaa sababtoo ah kama tegi karo yaa hogaaminaya dalka haddii aan baxo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegto oo ku timaado doorasho ayuu yidhi farmaajo maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa wargeyska u sheegay labada sano uu ku darsaday muddo xileedkiisa ay tahay isbeddel nidaam doorasho wuxuuna ku adkaystay in wakhtigan dheeri ah uu ku qaban karo doorashooyin ay shacabka doortaan wakiiladooda inkastoo ay jirto in afartii sano ee uu xukunka hayay aanu maalin ka shaqaynin doorasho noocaas ahi waxa uu sidoo kale ka jawaabay cambaaraynti maraykanka ee yurub ee ka dhanka ahayd muddo kororsiga tan ma ahan muddo kororsi tani waa isbeddel nidaamka doorashada ahi waxayna u baahan tahay wakhti in doorashada la qabto dabcan ayuu yidhi doorashada dadban ma ahan doorasho waa hanaan xulasho sababtoo ah hogaamiyaasha qabaa'ilka ayaa xulaya xubnaha baarlamaanka kuwaasi oo kadibna dooranaya madaxweynaha tani ma ahan hanaan dimuquraadi ah hase yeeshee doorashada qof iyo cod ahi ayaa ah doorasho taasi oo siinaysa muwaadinka xuquuq oo ku caddayn karo raboshihiisa waxaan filaynaa in maraykanka iyo midowda yurub ay tani taageeri doonaan oo aysan diidi doonin ayuu yidhi farmaajo si kastaba farmaajo xafiiska jooga afar sano ayaa xitaa hal maalin ka shaqaynin qabashada doorasho qof ii cod ahay taas oo ah mid ka mid ahay sababaha loo rumaysan la'yahay inay tahay kiil xukunka lagu dheeraysanayo farmaajo oo la weydiiyey haddii uu xafiiska ka tegi doono haddii doorasho looga adkaado ayaa yidhi haa dabcan waan ka tagayaa haddii laga adkaado fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamada amisom oo laga dalbaday inay la socoto dhadhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk soomaaliya amar xoogana la siiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha amniga ee nabadda iyo midowda afrika ayaa looga codsaday amisom inay la socoto dhadhaqaaqyada ciidamada amniga soomaaliya si looga hortago iska hor imaadyo ka dhaca magaalada muqdisho sidoo kale guddoomiyaha midowda afrika ayaa laga codsaday inuu qabto shirarka dalalka ciidamada ka jooga soomaaliya heer safiiro iyo heer taliyayaasha ciidamada si looga tashado tallaabooyinka laga qaadi doono dhinacyada soomaalida haddii ay isku dayaan gacanqaad ama dagaal culus waxaan ka codsanaynaa amisom inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda si ay ula socoto soo daadguraynta ciidamada amniga ee soomaaliya sidoo kale waxaa ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga midowda afrika inuu si deg deg ah u qabto shirar ciidamada iyo waddamada ciidamada ku biiraya booliiska soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa u muuqata inay si toosa ugu fashilantay qorshihii dalalka caalamka ay ugu raadinaysay muddo kororsiga waxayna warbixinta midowda afrika ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo in magaalada muqdisho ay martigeliso dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ahi madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan ka guuray hotel jaziira waxayna degeen waqooyiga muqdisho waxaana guuritaankooda lagu fasiray inay tahay kaarto militari oo loogu diyaar garoobayo dagaalka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale jenaraal saadaq john oo horay u ahaa taliyaha booliiska gobolka banaadir ayaa xirtay qaybo ka mid ahay xaafadaha shiirkole wuxuuna halkaasi ku haystaa ciidamo aad u hubaysan waxaana laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan dowladda federaalka soomaaliya xaafado badan ayay isku ballaariyeen si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo tiimkiisa la shaqeeya xog xasaasiya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame farmaajo waxaa ku dhacday saddex dharbaaxyo oo waaweyn oo guuldarro ahi siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo uu sheegay inay si dhab ahay u soo ifbaxday hogaamiye kooxeednimadiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa facebooka waxa uu ku shaaciyey saddex arrin uu sheegay inay farmaajo ku noqdeen dhirbaaxyo talantaali ah oo wejigabax ku ah xilli uu dhowaan samaystay muddo kororsi farmaajo saddex dharbaaxyo oo talantaali ahay ayaa ku dhacday saddexduba waxay dibadda soo dhigeen hogaamiye kooxeednimadiisa ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame tan koowaad waa dhacdadii garoonka diyaaradaha uu muujisay in nabad sugidiisa dhaqan maleeshiyaad ay leeyihiin tan labaad waa shirkii uu ku soo urursaday haraagii hogaamiye
kadib kooxeedka iyo kuwii hormuudka u ahaa xasuuqa Itoobiya. Tan saddexaad waa cambaareyntii ugu timid midowga Afrika dunida inteeda kalena ay ku raacday. Ugu dambeyntii waxa uu qoraalkiisa ku yiri ruuxii maanta kadib sii ag jooga waa qof u afduuban sababta siday doonto ha noqotee. Hadalkani ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu wajahayo cadaadisyo xooggan oo ugu imaanaya madaxda Afrika iyo beesha caalamka oo halis amni u arka tallaabada uu xukunka ku dheereystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday kale taliska ahi ee fila Soomaaliya dhex fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa wajahaya cadaadis xooggan, isla markaasina saacadaha soo socota ayaa laga yaabaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya mowqif ka qaadato ama inay ku dhawaaqdo teendhadii Afisyoone ama in uu ku adkaysto in muddo kororsiga ay tahay lama taabtaan. Waa Saalax Ciire Khayre, waxaan halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed ku aadan hadalladii halka laga jeediyey munaasabadda sharafta leh oo kooban oo la soo khulaaseeyey shirweynaha waxgaradka beelweynta Hawiye Muqdisho 22 bisha 4aad 2021 war murtiyeed kadib kulamo isdaba joog ah iyo wada tashiyo sal ballaaran oo ay yeesheen duubabka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada diinka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war murtiyeedkan soo socda. Kow, beesha Hawiye waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Laba, beesha Hawiye waxay ka xun tahay raaligelinna ka bixinaysa erayada xanafta, colaadda, magacdilka iyo gafka wata ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha Hawiye balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matalaan. Saddex, beesha Hawiye waxay garab taagan tahay madaxda ku matasha hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hir Shabeelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana si gaar ah ugu hambalyeynaynaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hir Shabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo garab istaagay una hiiliye qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana kuwa kale ugu baaqaynaa inay u hiilinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan. Afar, beesha Hawiye waxay cod dheer ku caddaynaysaa inaysan cidna ka ogolaanaynin in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beesha ku badan tahay oo ay ugu horreyso caasimadda Muqdisho. Waxayna uga digaysaa kuwa colaadda u soo raraya deegaanada beeshaan ee doonaya inay ka macaashaan dhiigga dhallinyaradeena iyadoo ugu baaqaysa waxgaradkooda inay gacanta ka qabtaan kuwaas. Shan, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si lamid ah, waxaan qadarin iyo hambalyo u diraynaa midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo si sukooyanimo ah ugu dadaalaya xal u raadinta dhibaatooyinka Soomaaliya. Lix, beesha Hawiye waxay xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in beeshu ay leedahay hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo huwan xaqa matalaadeeda keligoodna ku hadli kara magaceeda. Toddoba, beesha Hawiye waxay dhiirigelinaysaa hoggaanka qaranka inuu labanlaabo dadaalkiisa ku aadan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii tabashooyin ah oo la qabana lagu xalliyo dariiq nabadeed, lagana dhowrsado wax kasta oo keeni kara colaad iyo kala fogaansho. Sideed, waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo guulaha ay ka soo hooyeen goobaha dagaalka iyo sugidda amniga dalka, annagoo ku bogaadinaynaa inaysan dheg jalaq u siin hadallada guracan ee xambaarsan nacaybka, dibindaabyada, hagardaamada ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta qaarkood. Sagaal, beesha Hawiye waxay ku baaqaysaa nabad iyo xasilooni guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ku waarto, isla markaana waxay ka digaysaa erayada colaad abuurka ah ama xanafta leh dhammaad. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
علن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دك دك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي ادنوغو عصوبتاي مع السند.